علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السند كسو دوالا ورك سبحان مي علن سيد ميديا وصبحان ما تلادا أخذ حساسي أي نصو سعر فضلا نلا جوك حق حساسي قدوميا كوميلغار كاه كلها شعبك فدرال كسوماليا ويسكو داي دي الكبت بادي كدي مركي حالي هالكاس لغو ورأي حق ودر way diyaar yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay waxaan kalmadda Soomaali u sheegayaa dhibaato badan baa jirta waxaan moodo dadku inuu u bislaado in la helo xasilooni iyo dawlad umada hagta anoo dadka aan daari caaway waxaan ku daariyay waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee gudoomiyaha fiid waa midii aniga la isiiyay oo aan leegu dhaariyay oo leegu rumaysay inaan si sharci ah u wato shahaadadaasi ninka shahaadada wata oo aniga fiid oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan deetaydiina waa la dabagelaya oo inaan been ku qaatay waa la ogaanaya run baan ku qaatay iyagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii muusejeelay yusuf gudoomiyaha fiid waxaan kalena ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso fasax baan diidnay iyadoo rabadaana waxaan isku ogeyn inaanu dadejinno madaxweynuhu igula ballamay ra-iisul wasaaruhu igula ballamay soomaalina sidaasay rukaan ka gartay 7-8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka u qabanno meelo badan baan loo diiday booliiskii aa diiday hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin markii tii dowladda midii diila hadgaysa waad maqasheen hoobiyana la dhacay waa u dul qaadannay intii dhimatay allah u naxariisto inta bugta allah u booga dhayo waxaa haddana habeenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo xabad lagala daalay iyagoo sidaa u kulul ayaan waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18 musharax oo u sharaxnaa gudoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa ku sii xiga intaas waxaan ugu dayadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meesha kuleylka ku samaynay waan aragnay inaana sii wadi karin waa ka soo baxnay waxaan isnidhaan teendhada afasiyoone nabadgelyo u doonanno waa nala kaga daba yimid taliyii booliiska yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah waa nala ka soo eriyay waa nala diiday meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta waa suubtoog weeye ildii oo dhan baa la xiray hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana allah ka samagsiiyo cidda u magi doonto ma aqaan inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelka waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhisme waxaan moodayay in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatada ka yaraato waa ku sii badanaysaa weli dadku ma bisla intooda badan maxaa yeelay intaa waxaa samaynayaa waa ciidamadii amniga waa madaxdiiba arkaysa annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay waanu ku faanaynaa haddana insha allah beriya saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan gudoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoonii sidaasaan soomaaliya wax balyeynaynaa waxaa dhacayna in la ogaado soomaali meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowladha la dhiso waxa laga helayaan u garan maayo laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa ciiddaan u hiilinaynaa ummaddaan u hiilinaynaa nabaddaan u hiilinaynaa
وانت اسان كوسا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فضلا دب أضع وركني هري إيه على نسيد الميديا. حوج حساسية وركي يقود دم بيا قرا حوجا أو كدا عي مجال ذا مقدش حوج عصب أيا كسب حياة لمشاء يدا وعكدا عري هو بيا لوجرا عيدك مدا أو دجل وركي يقود دم بيا يا كسب حياة. أنكو هري ورر ليرا ذا يا كسب حياة قصارة كدا شيء قرا حبر خني مدي ما تكدا عي أجاجار كيسكويس كبنادر إيه مجال ذا مقدش كاس أو جيستي قصارة لمشاء يدا وعبله قرا حو أهمينا أيا وحال لوج صور ميا إن لا بيك سدي جاري أول السعودي سرقال كتير سن عير مدا تيرجا سومالي او حيلي قاسم مريي ودادا سرقالك اللقرحيي او او داوع سو قاري ايا وحا مقع عيسى اللقو الشيغي جنرال محمد حاشي قولي دوحونا كسو بحي حرون تتاليسك اي في اللبايدابو ورقا يا شيغي اي انقرحاني اي كدنتين او قيران سدح قف او كلا اهميد كميد اهي الالا سرقالك اللبك سدي درول كيسي يقف كلا او شعب اهي سيدا اي حقيجيان داد قوب جوغيال اهي قرح كدي بوحا قوب تقاري عيد ما كتيرسن كوا امانك او مدكوبان حكيي لدقاق وضداسي ولو مركي دنبا اي حالة دو كسو نقطي متعادي اهي ولي مجر توحد الله يو كسو بحي سراكيش اللامها امانك سوماليا او كو ادن ويرر كاسي لو اديك سرمينة دا قرح اهي قرحاني ايا قيبك نقون ايا فرال امان درو او مالمي لسو دافي سيابة كلاد دوان اوغا دعيي مقالة عاصمة داهي مقدشة حل اللغو جيرو مرحلة دورشة اي حالة اذك او مروكسن سيكستبها اهاتي حل اللغ فيلا يا ان دورشو ينا ايكا دعان مقالة مقدشة اسلاماركاسين اللغو دورتو قدومي ياشا غلاها بارلبانك فدرالك صومالية اي اخل كسره دينا عكال حبنا كاترسان ارركا لشباب ايا ساعدين لسو دافي وحي اي ترم مدا في عاي كو قراعين دك مدا او ديقل اي قبل كشبه لده هوسي هل كاس او اي قعان تاكو هايان عيدا مدا دولة دا صوماليا وحانا كده شي خسارة دما شي دا وعباله ورالك اي ورباهين تهي شي ايا شيق ايا ان هو بي ياشا اي كو وحي لوبين اسكر ايا داد شعب اهي وحانا كو دين تاي قبر سيدات سنجر اهي هل كا اي كو داو عمين لبي اتوان روحو يسوق جرا سدح اسكري ايا السقال روحو شعب اهي خوفكو سوقنا دك مدا او ديقل ايا ورباهين تو شيق اي ان سيدو كله هو بي ياشا اي كو دعين قري اي دقنايين داد شعب اهي اسلامر كاسينا اي كو قبتين الا سقال قري او كو يالا ميل او دو حرارا عيدا مدى دولة دا اي دك مدى او ديقل اي قبل كشبه لان هوسي عيدا مدى دولة دا صوماليا قار اهان كو وقر قر اي افري طوانك اكتوبر اي كو سوغن دك مدى او ديقل اي ادن كو دا ترم مدى في اهي وغا جوابي ويرر كهو بي ياشا اهي ee kaga yimid dhinaca ururka al-shabaab wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada uu dhigle ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan waxaana xusid mudan in al-shabaab ay sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ahi ay sheegeen inay ku dhaawaceen afar ka mid ah askarta dawladda Soomaaliya shacab badan ayaa halkaas ku xasuuqmay laakiin ururka al-shabaab ma sheeganayaan inay shacab wax gaarsiiyeen hase ahaatee waxa ay sheeganayaan oo kaliya askarta ay wax gaarsiiyeen dagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.